السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متى خيرت وين سلامي مركز الدفاع عالم كسوتي قرب شغل قرب شغل سلامي فرنت هذا حكوا صعدت حكومة ده تمر ده بركز سومالا حكومة ذي وحان إذا قعد سنة يا دمانتين إن عدي لقتهمه إن هاي تاجرته بدي على كسر الله سعود إن أنا أرجو لقسيدين إن أنا دعين سيدي وحي كدعي وشاله إن كل وقبتي أسيد برير كلو سيداي يعني دعين أمريكا ده مركز هم مغضي براه بوش ده سوق أوتشوغا لاسعانود يأك دغالكا يجي دوهره أرقه شو ده يجوغتو أما هو انت يجوغتو مركا بليز حقا عصاين حكومة عدي آد قبطان كنتونستان إني تدكاسي لص فيهين هو انت وينان لسيدين أو كعمبرا لغبتو عدي سيدي سنة وين حكومة ده أي كعمبرا كوغوتو أو لبا أتشالكا كعبا بكوس دنبيلي نكي سيداي سنوة دنبيلي ninki ergo ugu yimaada nin dambilana isna waa dambile xukumaduna soo faato saasaan ku cusayna khair baad dirayna salaam aleykum wa barakaatu dhageysi wacan ibraahin aidid iyo farimaha oo inuu hayo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu halkani waa xaqiiqa faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa nin weegan gudhiisa lagu xiray hargeysa oo ciidamada sirtoonka qaranka Soomaaliland ay ku qabteen madarka hargeysa soo sii baxaya markuu soo galay iyo wixii hawsha ku jirayna la daba socday oo raadkeeda lagu taagnaa ninkaas waxa difaacaya oo qeylinaya oo baraha bulshada iyo warbaahinta ka difaacaya dad abaabulan oo institution kan uu ka midka ahaa iyo hadii aan la ku ruuyay qaar qabyaalad kula socda iyo hadii aan la ku ruuyay qaar ay wada shaqeynayeen ba dadkaas isugu jira ayaa warbaahinta ka difaacaya ayaga oo been ka sheegaya sababta loo xiray hadii aan la ku ruuyay in ceebeynaya in jibril Soomaaliland iyo dawladdeeda qasabay noqotay inaan xog raadiyo oo aniguna aan ka hadlo arrinta sida xaqiiqda ah ma aan hor keeno Soomaaliland kama dhacdo qof la iska xiray waxa ku nool Soomaali oo dhan oo ku cadawga ah ehelkooda ka buux abdimadoobaha imika argagixisada Soomaaliya la dagaalamaya faamiligiisa waa ku nool Hargeysa oo cid la xirin qoyskiisi adama qabiilkiisi waa qoyskiisi ayaa ku nool adama xirato Soomaaliland ma meel dadka la iska xidho sida meelaha qaar oo Soomaalidu ay degto oo jeelo samaystay dadka la iska xiro oo lagu badalo oo lagu jirdilo ninka la qabtay waxa lagu qabtay raadkiisa oo lagu taagnaa horena halkan uu yimi shaqo ayuu ka watay imikara uu yimi amniga gobolka oo dhan khatar ku ah Soomaaliland khatar ku ah ninkaas wuxuu ka tirsanaa la leeyahay waa sirdo la leeyahay waa qoraa iyo waa caynkan iyo waa professor iyo waa caynkan la leeyahay ee magacyada wanaagsan lagu yeeraya sirdoon dalka uu ka tirsan cadeyntadina waa lahayd salaarigiisa baa lahayd oo soo dhacay xiriirkiisa baa lahayd maxayday u socday isagii organization ka uu shaqeeyay sirdoon ku yahay dalal dibadda abu sirdoon waa ninkan waxaan la leeyahay qoraabo haya tishiir uu shaqeeyay tishiira faad yasiba uu shaqeeyay qoraano uu haa saxafina uu haa wana sirdoon maanta in dawladda shisheeyo shaqeeya ka Soomaaliyana madax ka noqday qofka sirdoonkiina ma oranay sirdoon baan uma sheeganayay shaqadiisa runta ah iyo wuxuu sheeganayaa waxa kale uu kusoo gabanayo almuhim ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay gudaha Soomaaliland waxaana ku socda baaritaan waxaana lagu hayaa wax badan oo cadeyna oo kuwa u doodaya markay maqlaan ayaa ci doonaan orod isdhigi doonaan ninka waxa lagu hayaa baasaboorro kala nooc ah oo saddex ah oo iswada qiraafsan da'dooda iyo detailskoodu waxa lagu hayaa salarigii uu qaadanayay waxa lagu hayaa xiriiradii uu gudaha Hargeysa iyo Soomaaliland iyo dibadda la lahaa waxa lagu hayaa wax badan oo cad waxa laga qaaday wareysiyo uu qiraal yahay waxa uu khatar ku ahaa amniga Soomaaliland ka Jabuuti ka Soomaaliya waxa sheekh toos u beegsanayo iyo dawladda Itoobiya federaalka intaba dhiseeliskii waa haya
cadayntiisi baa lahaya isaga markhaatiga isku furaya, wixii uu qoray iyo wixii uu ku hadlay iyo wixii ku jiray baa wax lahayo. Baaritaankana weli wuu ku socdaa. Waxa uu ku xidhay ummad badan oo qaar Soomaaliland u dhashay iyo qaar aan u dhalanba leh. waxaan arkayaa dad leh waxaa laga soo dirayaa wafdi deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waxaa loo soo dirayaa Hargeysa iyo Soomaaliland. Ninkani maaha nin geel dhacay, maaha geel la kala dhacay ee ujeeda, oo ergo iyo dadkii wada dhashay ama deegaanka wada ahaa ee reer Isaaq iyo Isaaq ama ogaadiniyo Isaaq ka wada hadlaya. Waa nin dowlad kale u shaqeynayay, dowlado kale u shaqeynayay oo sirdoon ahaa, oo dowladdii uu amnigeeda khatarta ku ahaana ay hayso. Itaa horta hala liqo. Maaha gabadh la faraxumeeyey iyo arrimo dhaqan oo la isku haysto. Waa arrin amni iyo dowladda gashay. Waxaa lala sheer garaynayaa xogta laga helay dowladda Swedishka ee uu sita baasaboorkeeda. Waxaa lala sheer garaynayaa kuwa kale gobolka ku degan ee uu culka la yahay ee arrintooda ku jiro, ee dowladda federaalka Itoobiya ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee taxasasha ka mid tahay. Intiiba waa lahaya. Waxaan leeyahay Soomaaliland khatar kuma, Soomaaliland dhib kuma hayso Soomaalida kale, laakiin iyagaa dhib ku haya. Waxaan markhaati u ah dhoway dhoweyd, maalin dhoweyd ayay ahayd markii inan yar oo kuwa ka dagaalamaya laascaanood oo khatar ku ah Soomaaliland oo lasoo diray lagu qabtay Wajaale, iyadoo loo soo diray amniga inuu khalka geliyo, ee haddana sida fudud loo sii daayey ee ay ka suuro gashay inamadii la dirtay ee amniga loo dirtay ee Soomaaliland oo laalus qaatay. Waa ninkaas, waa ninkii Wajaale lagu qabtay ee ka fakaday, wax la aqbali kara maaha. Jawaabtii uu soo bixiyey markuu tagay halkaana way cadda, waa isagoo qoray iska soo hanjabaya. Taasina waxay ku timi dayacnaanta Soomaaliland gudaheeda. Waxa maanta ay u qaadan lahaayeen cadowgii Soomaaliland ee khatarta ku ahaa amnigeeda, waxay u qaadan lahaayeen sideebaaba loo xidhaaba qof, sideebaaba loo helaa cid wax baadha, sideebaaba loo xaniba, because may arag waa laga shaqaysanaya meeshan. Cid dalka u daacada oo ammaankiisa loo xilsaaray oo daacadii may jirin ayaa ii muuqata. Waa meel laga faraqabsaday oo laga muraadsaday oo laga shaqaystay. Waxaa ku xigaa waxaasna marka dalal kale iyo dad amniga khatar ku ah ay soo galaan, ay cadow ka dhex samaystaan dalkii la dagaalamaya, waxaa ku xigaa waa gudaheedu qarxay ka dhacaan iyo unugyada la xidhay. Shalay toole immigrationka Hargeysa waxaa dhaafay kan midka khatarsan oo jirjiro u dhashay oo intaa in leku badbaaday in la qabto. Waxaana fududeeyey bixitaankiisa inuu airportka Hargeysa ka baxo immigrationka Hargeysa, inay ka aqoon ahayd iyo inay bareereen wax la ogaayeen iyo inay lacag qaateen. Intaa waa mid un. Kan laftiisa ayaa rag isku dayay isagoo madaarka jooga in la sii daayo xogtaan hayo oo ay dhici weyday oo ay ka sii urogeli weyday sirdoonka qaranka baran. Waxa weeyaan waxa halkaa gaadhsiiyeyna waa rag sirreer Soomaaliland. Dhawaan bay ahayd inan yar oo kanka darajo hooseeya oo qoladan CBB de farmaajo ee fahad samaystay ahaa oo Soomaaliya ka yimi in lagu xidhay Hargeysa oo social media lagaga hadlayey oo iyadoon la baadhin saacada gudaha lagu sii daayey oo weliba rag systemka ku jira dowladdu ay intay soo daayeen isku sawirayeen oo ay raali gelinayaan ummad kale ayagoo waxay baabinayaan qaribayaan tahay amrigii dalka. Waxaanan hubaa ninka ay sii daayeen waxa cid sii daysayba waxaa isku sawiray oo ku faanayey Maxamed Cali Bile iyo maayarka magaalada caasimada, labaduba shaqay haya qaranka u haya amnigana inay dhex galaan iyo laamaha amniga iyo cidda wax baaranaysana qalad bay tahay. Dowladnimada ceeb ku tahay, ayagay ceeb ku tahay, qaranka dhiigbax ku tahay. Waxaa leeyahay hay-adaha amniga ha loo daayay baaritaankooda iyo cidda xiranayaan oo yaan laga ergeynin oo yaan laga dhigin wax ma garanaysaa in dhaqana amniga yaan u dhaqan gelin. Adduunka meel kama jirto, guryaha la isugu soo dhaca ciddii amniga khatar ku ah oo lagala baxa saqa dhexe.
dowladaha adduunka ugu waaweyn ee dimuqraadiyaddu ka hirgashay, kuwa afrikaankana hadalkood bedaa waaba ay jiyaan ba. maxamed cali bilaay iyo qolooyinka kale waxaan leeyahay ergada noocaasa ka daaya qaranka, shaqada qaranka u haystaan ee laydinku ixtiraamayo, ku ekaado oo madaxnimada qaranku idiin igmaday, ha u fududeynina cadowga dalka soo weeraraya khatarta ku ah inay ku caawisaan, ayaan leeyahay isaga iyo kuwa kaleba anoo ixtiraamaya. Almuhim, waxaan u sheegayaa qolada le waanu kasoo soconaa oo ergaanu nahay arrintani tii laga ergeyn jiray ma tii dowladuhu ka wada hadli jireen, waxaana lagala hadlayaa dowladaha uu sita baasaboorradiisa ee Swedishka ku jiro, ee Soomaaliya ku jirto, ee Ethiopia ku jirto, saddexdaa dowladood baa lagala hadlayaa, Ethiopiana federaalka lagala xiriiraya wixii ninkaasi ku jiray. Reer Soomaaliyana waxaan leeyahay war isbeddel baa dhacay oo dalka ka dhacay, hay-ad sirdoon oo shaqaynaysa oo shaqadeeda qabsanaysaa timi, ammaanka dalkana waa lagu soo duulo, khatar buu ku jiraa, unugyaa laga dhex samaystay Hargeysa iyo meel walba jooga oo inamadiina aamoodaysaan, oo ay samaysteen dad kale oo duulimaad ku ah Soomaaliland oo lacag halkaa kuwan ay u galeen. Waxaa laydinka baahan yahay intaan qaraaxyada lasoo wada idinku dhicin inaad ka hor tagtaan oo la shaqaysaan laamaha amniga, oo aydan ka ergeyn ciddii la baadhitaan ku socdo. Qofkii baadhitaan ku socday waxba waa lagu waayo, isagoo xora baa la sii deynaya, kii kalena xabsi ku galaya lagu helaa. Cadaalad wataa.